maayarka magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa amar dul dhigay shacabka magaalada kadib markii dhibaatooyin kala duwan ay ka dhashteen dooxada weyn ee magaalada. Maayarka ayaa tilmaamay in shacabka magaalada looga baahan yahay inay wax badan ka beddelaan dhaqanka hadda ay ka wadaan ee ah inay qashinka iyo waxyaabo kala duwan ay ku shubaan dooxada. Dhinaca kale, waxa uu farriin u diray dadka u sheegay inay caddaysteen wasakheynta dooxada oo xilligani ka bilaabeen hawlo nadaafadeed. Waxaan shacabka Soomaaliland ugu baaqayaa oo ugu faa'iidaysanayaa mikrofoonada badan ee horyaalla, dhaqankiina wax ka bedela, habdhaqankiina wax ka bedela. Qofku qashinka ha dhigo meel ku habboon, annaguna waxaan ku dadaalaynaa inaanu meeshaad marayso iyo wadaad marayso inaanu kaaga samayno meelaad qashin ku riddo. Sidoo kale dooxa Hargeysa bullaacad maaha, suudi maaha, waa ragga saxarada iyo kaaga la soo doonanayo ka daaya, sharci baa idin qaban doona. Hadhow baad odhan doontaa makaadi baa laygu soo xidhay iyo xaar, war ka daaya, war ka daaya, ka daaya, ka daaya. Qofka halkan qashin ku soo tuura, qofka halkan qashin ku soo tuura garaax baa ku waajibi doona. Intaad odhan lahayd war maqdac yaroon qashin ku sidaa laygu xidhay, war qashin halkana keeni, war dawladdu indha quraanjay leedahay. Haddaad maalin naga baxsato, maalin dambe waa ku heli doona. Habeen haddaad baaldiyaaga uska gaalo soo dhuumatood ku shubto, habeen habeenada ka mid a waa ku qaban doonaa. Waxaa lagugu qaadi doonaa dembiga ah inaad adigu ahayd qofka qashinkan dooxa keeni jiray, waa lagugu qaadi doonaa. Taasna waa baaqa shacabkayga. Waxaa kaloon idin karaa intiina halkan joogta ka codsanayd dalka ugu dambaysa inaa aniga dhegaystaan maaha, inaa halkan taagan iba taagnaataan maaha. War nin waliba ha foorarsado dooxa xashishka ha ka guro, shaqaduna ha bilaabanto, saxaabaduna u maadsantaysaa. Maxamuud Aacad, warbaahinta City.